أيها الموجوع صبرا إن بعد العسر يسرا، إن بعد الحزن أمنا فاحتسب في الحزن أجرا، لا يكون الدمع دوما سوف تجني السعد دهرا، لا يكون الدمع دوما سوف تجني السعد دهرا sm lhiamanaim asalaam alaykum ramat hi brakaatu halkaanu joognaa w seattle washington state u sa sababtaan maanta halka isugunimi dadkan odayaashe dalka arkeysan wejiydoodu waxaweyaan qabanqaabadii tacsidii ay soo qabanqaabiyeen hay-adda alfurqan fount ومحمد انتعالي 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 دوين بالقران شيخ عمر عسمن. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. hadaba barnaamijka maana haka suguniwadhacdadii xanuunka badned ee bishii ogost labadeedi kadhacday xeebta liida ee magaalada muqdisho taasoo tiraanyo badankeenta daam mekt oogymimin balse marka hore waaayeeaa macalin maxamuud oo isagoo ah horjoogaha hayada alfurkaan tayaa jeclay oo asumaa isusoo tubariaybaaqaa oa adirotaidale e aadanadibasidakadhacday muqdisho n mamd

lagu beegsada dad masaakiin ah ee magaalada muqdisho qaraxyo dhowr ah siday wasaarada ay cafimaadka sheegtay somaalia tirada shalay waxa ugu dambeysay ilaa kontumey dhimashada intahay dhaawacano ilaa sade bool iyo conton gaarayo waxa daku badan ayaa ku hantibeelay dhaawac badan ayaa jiro burbur ayaa jiro communitga nigkaljesadlwaxid ayuu ku tilmaamay dadka walaaleheen ee magaalada muqdisho resataln mar walba ay wadanka soomalia dhibaato ka dhacdo ama dab dhaco ama qaraxya san ka horeeyey si jesad waxida iyo mar walba ay arintaas u gudbinayeen sida suuqii waheen magalada hargeysa qaraxii sobo kua badan ilaa jigjiga runti taasna waxay ka turjumeysa si communits xiran yahay walaaltinimada mar walbaba looga danaqanayo dadka walaaleheena marka insha allahu taaal muaasasada furaan iyadoo arintaas runtii communitg la kaashanayso waxaan udiranaa baaq masaajida iyo culimmada iyo mashaaikhda iyo business leyda walaalaheen maanta dhibateysan dad badano hanti a haysan ama awoodi karin xataa daawad iska bixiyaan isbitaalada muqdisho ay daadsan yihiin marka in awalan loo duceeyo in dadkeena dhibaatadaas iyo qaraxyada iyo nidaam darada ilaah ka qaado

sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin waxaan marka ugu horeysa tacsi tiraanyale u diraynaa ummaddii lagu gumaaday xeebta liido bishii bishu markay ahayd labada bisha ogost markay labada ahayd maalin ihabeen jimco ah dadkii halkaa lagu gumaaday oo sida arxandarada loogu gumaaday marka ugu horeysa ummadda soomaaliyeed guud ahaan tacsi baanu uga diraynaa dadka wixii geeriyooday o wixii dhaawacmayba si gaara waxaanu tacsi ugu diraynaa reer muqdisho oo arintaasu ay si gaara ugu dhacday gaar ahaan waxaanu u diraynaa dadkii iyo qharaabadii iyo ehelkii dadkii geeriyooday umaadka arxandarada ku geeriyooday dadkii qaraabada u ahaa iyo ehelkoodii ayaanu tacsi tiiranyala u diraynaa waxaanu kaloo ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay naxariistiisa janno siiyo gacmo ka ka xaq daran baa dilay dadkaas waxay ku dileena runtii aan la garan karin

waxaanu u soo jeedinaynaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan khaas ahaan jaaliyaddan degan uh washington state waxaanu usoo jeedinaynaa in dadkaas loo gurmado dadka walaalaha ah uh ee dhibaatadu gaadhay ee uh burburku gaadhay ee uh dhaawacu gaadhay ee uh dhimashadu gaadhay in si walaalnimo ah loogu gurmado dadka ayaanu e, dadka communityga reer washington state iyo e, dadka jooga e, wadankan maraykanka iyo e, wadamada kale ee dibadda ah dadka qurbo joogta ee joogta iyo ummada kale ee dadka qolqoljoogta ee wadanka jooga dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa in dadkaas loo gurmado oo si walaalnimo ah

oo dhigtay maanta kulankan inaan kala soo qeyb galno dhibaatadii ka dhacday magaalada muqdisho xeebtlido arintaas oo aad iyo aada runta u gelgeshay dadka islaamka qalbigiisa iyo ummada soomaaliyeedba taas oo aad iyo aad aan uga xunnahay wixii ka dhacay meeshaas oon doonayno inaan ka tacsiyeno ondada dhibaatadu gaarto muslimiinta aanuga tasiyeno dadkaasoo ahdad tomeeshaas joogay n dhibaato aanfulay dibaataiku dacdaaad aaaa uga murugeysaaa waaailaa subaana wataaala aaga barya in ilaaaygisubaa wataaalaint dhaawaa daai ay a geeriyoodedadkaas amaay ka dhaawacmeena in ilaah subaana wataaala geeriyooda lsabarka siiyo intadhaawac o bogsiiyo oo eheaa ka dhaawameeno helk ka dhaawameeila ma u saqiro dabiibkooda waaa kaleton m agaaumamaie plumada joogt asigto iyo umada nord america joog io umaa ilaam meel kasta m dibad ama gudaha joogta in dadkaas somaaliye dhibaatadu gaatay la caawiyo lagana dinqado dhibaatada gaartay oo gacan iyo kaalmo wixi loo geysan karo loo geystaa ayaan waxaan ka codsanaynaa dadka soomaaliyeed musiiintay gaangeysaawxaanmar leenahay in ilaahygii subaana wataala dhibaatada ummada soomaaliyeed dul hoganaysa ee wakhtiga dheer gaartay dhowr iyo sodon sanaa in ilaah subxaana watacaala uu ka dulqaado ummadaasna ilaahay subaana wataala nasri ugu bedelo

waaaamaantawaxaan isugu imid nagooaiarlasigtonwadaa maran irka jaraaid oo ay kasoo qaybgaleen dadkii labeynta magaalada aha culmaa diinaiaaqiwuudaaadhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday xeebta lidomagaaadamqiso iyadoo aan ka tacsiyno hadana waxaan rabnaa inaan uga faaidyao irkan in aan fariin u dirno dadka soomaaliyeed ee degan magaalada seral washington khaasatan iyo dhammaan wadanka maraykanka in arintan ar aan u istaagno oo haduu ilaah yidhaahdo waxaa la soo sheegayaa dhib aad u tira badan in dadka qaarkood oo dhaawac ah ay ma aragtay layihiin dhiig lagu shubo eh, runtii waa arin ar aad iyo aad iyo aad noo murugaysay cadowga arxandarada umada soomaaliyeed ku leynaya maalin walba ayagoo iska damaashaadaya waxyaabaha cajiibka oo la sheega oo arintaa hada kasoo baxay ooaanrabo inaan fursadan uga faaideysano waxawey sadaqada in qofka uu wax ku baxsado in walaalo la caawiyo in dad la caawiyo dad dhibaateysan la caawiyo qisada hada ugu cajiibka oo arintaalaga sheega waxay ahayd saddex gabdhood oo wada socday oo mid ka mid ah hooyo soomaaliyeed ay warsatay adaqo ee kadibna tiri talefon ma haysto kadibna ay raacday in ay lacag soo siiso oo ilaahana subaana watadiautaaawaxaan si cad oo ma aragtay oo aadaadaad aad kayldhaan uah ugu yeerenaa shacabka soomaaliyeed aasadan dadka syatal sidii lagu yaqaanay in ay garab istaagaan walaalahood dhibaata oo ku garab istaagan dhaaalaa ilah subana waa siiye oowaxaan kalo baaq u diranaa culamaa diinka masaajida dhammaan in loo wada istaago anagooumahadceli auraan foudat oo runtii manaaamd ssooabaaabiin yaa magaaladaisu keeno ooma aragtaasga hi oorutaarindir waaa rajna in codkeenna uu ilaah subxaanh wa tacaala wax badan ku qabto slaam lakum ramatlahi talaarakaatu imk wxaan kusoo dhaweynyaa cabdlaahi abshioo odayaaamagaalaa kamida alingtobismi laah wsalaatu salaam calaa rasuulllah llahma sli l sla mamed l ali muxamedi sxaabihi sim sidiiragii horebaheegeen meea waxaa isugu imid dhibaatada ka dhacday magaalada muqdisho xeebta liido waxa weeyaan waa dhib socda oo ummadda soomaaliyeed wakti u ka istaagi doona anaan aqoonin laakiin dadka dhigayaana waa soomaali dadka lagu dhigayaana waa soomaali mana qabato mana lagama fakerin waxa dhibto ay haysataa inay soomaali tahay isku faanaya isgaalaysiinaya ma lagama fakarin laakiin waxaweyaan ilaaha subxaana watacaala ciqaabtaas ilaahay mid cafiyaya ma aha maalin maalmaha ka mid ah oo aan shaki ku jirin baa ciddaas maxkamada rabi qaadayo la keeni doonaa ayaga ayaa yaqaana sa uga jawaabi doonaan laakiin anigu iyo anagoo dhan waxaanu baaq u diraynaa dadkaa waa u tacsiyanana ilaaha subaana watacaaladadka halkaa ku geeriyooday ilahay ha uu naxariisto

waxa inta caafimaad qabta iyo inta mataqaana ilaha wax siiye ay ku badbaadsan yihiin waa gurmadkaad isu gurmanayaan iyo isunaxaas ay isunaxayaan iyo kaalmeyntaas dhexdooda ah markawax weaan insha allah dadku meel kasto ay joogaan ama siyara washington ha noqoto ama america hanoqoto ama africa ha noqote dadk somaalid ah laidin fari maayo walaalihiin dhib baa gaaray dad soomaaliya baa dhowr boqolna dhaawac tahay conton inta la sheegan geeridu tahay yani inay kasii badatan laga yaabo aynu u gurmano dhammaanteen ilaahay subxaana watacala khayre siiyo waxaan yar oo ku darayaa ummadda soomaalideed haddaan idinku isdhamaysan oo lagu faano oo la yiraahdo diintan u gargaarayaa oo dad soomaalidaoo masaajid ka soo baxay baan leynaya warxaggee bayn ku badbaadi doonaa

dadkii ayaanu tacsi u diraynaa bisha labadeedii masiibadu ku dhacday ee lagu laayay xeebta dhiido dadkaa soomaalida ah tacsi baanu u diraynaa ehelkii ay ka dhinteen iyo soomaali oo dhanba waxaanu leenahay ilaahay dadkaa dhintay ilaahay haw naxariisto kuwa dhaawacana ilaahay haw boogadhayo meeshaa dhib weyn baa ka dhacay dhibkaas waa dhib soomaali o dhan soo gaadhay waxaan leeyahay dhibkaa dadkaa dhibka ku dhacay ha looga kaco fadhiga halha loo gargaaro ha loo gargaaro dhexdaintainu marada iskaga xidhno gargaar wanaagsan dadkaa aynu u fidino qofka dhaawac aha dhiig joojin buu u baahan yahay dhaktarkii uxuu u baahan yahay dawadiibuu u baahan yahay maxaan ku idhahdaa waa ogtiino dhaktarka kharashku waa wax ciidaha ka fara badan dadkii dhintay dadkii ay ka dhinteen iyo hiladoodiina gargaar buu u baahan yihii waxaan leeahay <laughs> dadkeenna qurbaha jooga dadka fadiga ha looga kaco ha loo gargaaro dadkaa ha loo gurbado dadkaa maxaan ku idhahdaa masaajiddadana ha looga duceeyo kuwa dhaawacana in ilaahay caafiyo kuwa dhintayna in ilaahay jannadii geeyo dadkaa cadowga anaa ilaahay waxaynu ka barean in ilaahay inaga qabto dadkaa cadowgee maalin walbasaa dadka u leynaya maalin walbasaa u leynaya ragaa hooyadou dilaya ilaahay inu inaga qabto isaga casaawijalaahi waydoodbay dilayaan walaalkood baydilayaan cidna dhaafi maaya kuwaasna waxanu ilaahay ku baranaaqab adaahya wasalaamu calaykum waramatlahi barakaatu dhib weyn baa soo gaadhay dadkii soo qabanqaabiyey kuwii kontrollada ama jeck point-ka kasoo daayey ee lacagta her ku qaatay iyo kii wada iyo kii wax kaogaa intu waa isuwada dembi markaa haddaba waxaan idin leeyahay dhammaan dadka anigoo ku hadlaya magaca الفرخان فاونديشي، أو محمود مع ال محمد أكفر دي، أو سوق بن أدريس أو أي عوان، أي تلفون، أو رميسك أو فضلاً. arrintaana wax ka qabta ayaanudila ihaaakaas ku qorayinformasnkadha wad suaal qabteedsoo weydiinso iha aa waafolo-ap ku samayn doona gofanmey ayaa soo raacidoond la marka fadlan meel kastoodaduuna joogtaa kaqayb qaado dhibkaa dhacay ee soomaali lagu caawin dadkee walaal dhibaataysaitdanariisto inta dhaawacana ilaha ka badbaadiyeialaamu alaum amatlai barakaatu